Assalamu alaykum rahmatullahi wa barakatuh asxaabteyda sharafta leh ugu xiranaad baa idin wada salaamayaa dhammaantiin ku soo dhawaada channelkayga Sukiina channel asxaabteyda sharafta leh soo jeedaan maanta waxaan idin la wadaagayaa cabitaan basharaab cabitaan fudud oo aad u macaan oo healthy ah oo caafimaadka wanaagsan cabitaankan wuxuu wanaagsan yahay indhaha skinka timaha waa cabitaan energy ku siinaya waa cabitaan difaaca jirka kor kuugu qaadaya waa cabitaan yani faa'iidooyinkiisa caafimaad aan la soo koobi karin meel walbana laga helayo iyo wadan walba season kastana available ah waan hubaa cabitaankan hadda soo tijaabisaan inaad ka heli doontaan soo dhawaada ilaarka saa u sameeyay cabitaanka quruxda badan leh macaan soo dhawaada daawasho wanaagsan asxaabteyda sharafta leh cabitaanka maanta samaysanayna aan basharaabkeena waxaan ka samaysan doonaa labadan khudradood halkan waxa yaala waxa waa liin orange halkan waxa yaala wax weey carrot marka liin orange tu waxaan u baahanahay 3 xabadood oo liin orange ah carrotka halkan yaalana waxa waa 6 xabadood oo carrot ah carrotka saa u jeedaan ma waaweyna amba ma dhaadheera waa carrot iska medium size ah amba dhexdhexaad ah marka 3 xabadood oo orange ah waxaan isku ridi doonaa insha Allah 6 xabadood oo carrotka ah marka ugu hore waxa sameeyneynaa carrotka ayaan googoyneynaa carrotka saa u jeedeen uu dhilan yahay amba diirki waan ka soo saaray marka kaliya waan googoyneynaa amba waan jarjareynaa kadibna halkan saa u jeedaan waxay ugu karkaraa wax weeyaan biyo biyo dabka ii saaran oo ii karkaraa marka biyahaas waxaan ku soo dhex ridaneynaa amba ku soo dhex gureynaa carrotki marka carrotku xoogay ayaan yara karkarineynaa kadib ayaan shiidi doonaa insha Allah marka waa kaasa wax yar waxaan sugeynaa intuu carrotku wax yar u soo karkaraayo insha Allah asxaabteyda qaaliga carrotki muddo 15 daqiiqadood ayuu dabka ii saarnaa oo ii karkarayay marka hadda dabka waan ka daminaynaa oo carrotka waxaan ku wareejisaynaa madeebad kadibna waxaan sugeynaa intuu nuuso qaboobay carrotka oo kulaylka uu ka baayo kadib ayaan shiidi doonaa insha Allah marka carrotka 15 daqiiqadood ay ku filan tahay inuu safti ku noqdo waayo maana rabin inuu xoog iiga karkaro oo xoog uu jileec u noqdo kaliya wuxuu baan rabay inuu qaydinku ka baxo uu carrotku wax yar softi ii noqdo marka waa kaasa wax yar waxaan sugeynaa intuu carrotku nuuso qaboobayo asxaabtida qaaligaas aa u jeedaan halkan waxa igu jira carrotki aan soo karkarinay oo nuuso qaboobay oo kulaylkii uu ka soo baxay ayaa halkan igu jira halkan waxa igu jira liin orange tea oo aan soo googoostay inanii liintan waan ka soo reebay halkan waxa igu jira waxa waa sokor sokortan qiyaasteedu waa 4 mulqaacadood oo sonkor ah marka qiyaasta sonkorta aad kugu xiran tahay hadii aad ka badsanaysid iyo hadii oo intaan ka yareysanaysid laakiin 4 mulqaacadood ayaan ku darsanaya halkan waxa igu jira baraf ayaan ku soo rtay halkan baraf qiyaastiisana aad dabcan kugu xiran tahay halkan waxaan ku haystaa biyihii oo aan ku rid qalnahayn cabitaanka biyahan aan indhaha ayaan ka qiyaasaa mar dhaw ayaan intu si doonaa insha Allah marka waa kaasa waxaan soo qaatay waxa waaye koobkii amba blenderkii hadda saa u jeedaan waxaan ku ridayaa waxa waaye carrotkii marka waxaan dareemayaa inaanan hal mar wada ridqi karin marka laba jeer ayaan kala ridqi doonaa yacni khudradda laba oo kala qaybinaya laba mar ayaan kala ridqi doonaa insha Allah marka hadda saa koobku u jeedaan waxaan ku shubay half carrot ah iyo half orange ah haddana saa u jeedaan waxaan ku soo daray waxa waaye sonkorti ayaan hadda ku soo wada daray haddana waxaan ku soo darsaday waxa waaye biyihi markaanu waa idii sheegay biyaha indhahan ka qiyaastaan in markaan khudradda ku rido koobka unbaan biyaha ku daraa biyahana khudradda unbaan wax yar kor ka soo mariyaa saa u jeedaanba marka mar dhow toro waxay soo bixi doona waxa waaye sharaab fadhiyo oo aan biyo biyo ahayn marka adii waxa weeye haddii oo sharaabka biyo biyo ka dhigaysid biyaha intaan uga badi haddii aad sideedoo kale rabtid sharaab fadhiyana khudradda wax yar biyaha ka kor maray haddana saa u jeedaan waxaan ku darnay barafkii marka waa kaasa intan ayaan si fiican isugu ridqaynaa hadda soo asxaabtida qaaliga haddana waxaan soo qaatay madeebad iyo shaando cabitaanki aan soo ridqinay ayaan hadda shaandaynaynaa marka asxaabtida sharafta leh suusan cabitaanku qaraarkaaga noqoni waxaa la sameeyaa liin orange taas yar yar loo googoosta kadibna iniiniyaha dhexda ugaga jira amba lafaha liin macaanta dhexda ugaga jira baa laga soo saaraa waayo lafaha haddii aad ku ridiqdid cabitaanku qaraar buu kaa noqonayaa
marka liin orange taan ba kaarood ku ridi qanbo wax kale ku dhex ridiq si ay fresh kugu noqoto muddo badan ilaa 12 saacadood oo san dhadhankeedu isbedelin waxaa la sameeyaa midhahaasa laga dhex guraa xataa kaliged hadaad ridqanaysid saas oo kale la sameeyaa si inay kaliged xitaa qaraarkaaga noqonin lafahaasa qaraar ka dhiga marka waa kaasa waxaa waaye qaybtii koowaad waan shandadii waan u dhammaystiray qaybtii labaad ayaan soo ridqay qaybtii labaad ayaan hadda wax weeye sidii tii horoo kale aan u shandaynaya marka waa kaasa asxaabteyda sharafta leh haddana cabitaankii waxaan kusoo shubanaynaa koobabkii aan ugu talagalay inaan kusoo diyaarsado sharaabka cabitaankana sida idin muuqata ma ahan cabitaan fadhiyo oo adeeg ah jileecsa idina ma ahan oo biyo biyo ah waa medium amba dhexdhexaan saddexdii xabadood orange tahayd iyo lixdii xabo kaarootka ahana waxay noqdeen 1 liter oo cabitaan ah oona fadhinin jileecsa idina aan ahayn oo kale iska arag chokos ah marka cabitaankan macaankiisa iyo dhadhankiisa macaan markii laga soo tago faa'iidooyin badan ayuu caafimaadka u leeyahay wuxuu u fiican yahay timaha wuxuu u fiican yahay indhaha wuxuu u fiican yahay skinka wuxuu u fiican yahay iridka iyo ilkaha wuxuu ku siinayaa energy difaaca jirka kor kugu qaadaya yacni faa'iidooyinkiisa caafimaad lamaba soo koobi karo marka waa kaasa cabitaankiina saas ayuu noogu soo baxay oo diyaar noogu yahay I hope videogan inuu idin qancin doono inshaallah aad wuxuu ka faa'iidi doontaan so intan video ku xigi ka kulmayna inshaallah waxaan idinkaga tagayaa maca salaama.